بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن دعوة ذي الله كسو دوادا برنامج كحولشة HBN برنامج كمانتا وحي نكسو وقادنينا إسرائيل وحي قليسا قوضون عارمية بقال أردتن كسابسا وحا قري ورقيس كان نيويورك تامسا كسو بحا ودك مريكا ميت كم إذا ورقيس دوغو أفكار دير ودبادا كالقلبيرتك أو إنت بدن لغو حق لنشري إن لك إسرائيل ووشن شيرو أي هد معلوماتك وقري وحا كم وغدا حالد سيدة إسرائيل وقو عدك تهي قوضون كأي كجرته قدها إسرائيل وحا كسعود الدمت بحيا بلاران رئيس الوزارها وحا لقد البنية إنو يسعسينو مارين والبسيدوك لو حا بنا بحيا نيقيا قويسسك إهل كود المحابيس هانتو لو وحا يستمريكا قزة وريما هوري الدقال كماركا لعيقو عيدك إسرائيل حالد ويكو عدك تهي سيدات بلوت أو الدقال أيكي قتشرين ماركا قزة سراكيش وحا يقريان إن حالد ويكو عدكانيسو أين فوقتها دقال كان إن لغو قوليستو وحسودو كل أرنتان حاردة إنه سيدا ستا هاي سي حقية جنية سردون كمريكان كان يسراكيل مريكان أوله حماس إلا بربوريا وإكفوقتها حقيقة وحاكرو حاردة وغسي داليا إسرائيل لور بلوت كوهر قوبيه أي شاكتا إنه كحوريسي حوغقس كعابتة فلسطينيين غارها نكا وقويقة يبرتمها مريكا قزة أيا دقال بقانا إكا سوعدان ساعده لصور رافي إنك بدن تمتانجي ayaa la qabtsiiyay qoriga Ali Yasin askartu waa dhaawac misa way dhimanayaan dhaawacyada waxa la sheegay inay buuxaan isbitaalada sida ay qorayaan jaraa'idka Israa'il ka soo baxay caalamka dhanka diblomaasiyadda maxkamada dibadda dagaalku waxay soo saartay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'il sida uu leeyahay dacwada oogaha maxkamadaasi oo ku eedeenaya Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaan dhig dambiyada dagaal waxa kale oo sii daray maalintii Jimcaha markii maxkamada cadaaladda caalamiga ah ee ICJ ay ku amartay ciidanka Israa'il in ay degdeg ku joojiyaan duulanka iyo gulufka military ee ay ka wadaan Rafah siyaasiyiinta Israa'il kuwa xilal ra'iisul wasaare soo qabtay taliyaal ciidan qubara ciidan ayaa iyaguna xaaladan ka digaya jahawareer ayaa dhinac kasta ka taagan waxa siyaadiya dadka cudurrada xagga maskaxda walwalka iyo walbaharka qaba mustaqbalka ma sugna ayaa la leeyahay xaaladda hadaba warbixintan wargeyska New York Times oo qoray ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic khaasatan hadii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha dhiigkarka cudurrada wadnaha ku dhaca cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taalaa galbeedka magaalada London wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sarreyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda Maxamed Maxamed Cade oo soo akhriyay maqaalkan ayaa qadka ku jira Maxamed bal hadda inoogu bilow warbixintan wargeyska waxa uu ku bilaabay wargeyska ayaa dib u jalaacay ra'iisul wasaarihi 13 sano ka hor Israa'il xukumeeyay 2011kii Ehud Barak ayaa ka dhigay dabayl duufaan ah oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed in ay Israa'il ku iman doonto haddii colaadda ay Falastiiniyiintu kula jiraan aan xal loo helin intee kadib wargeyska warbixintan saxafiga qoray waxa ay xaruntiisa tahay magaalada Quds waxa uu ku bilaabay amarka ay maxkamadda cadaaladda ee qaramada midoobe ay bixisay in lagu joojiyo howlgalada military ee Rafah waxa ay ku biirineysaa liiska culayska diblomaasiyadeed ee Israa'il saaran iyo tallaabooyinka qaanuuniga ah ee ka dhana ee lagu yareysanayo meeqaamkii Israa'il ay ku lahayd beesha caalamka xukunkan dhowr maalmood un ka hor ayaa xeeraliyaha maxkamadda dambiyada caalamiga iyo maxkamad kale
ayaa waxa ay ku baaqeen in la soo xiro ra'iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Yoav Gallant. Talaabooyinkan ayaa waxa taageeraya qaar ka mid ah saaxiibadii ay Israa'iil lahaan jirtay sida Faransiiska. Arintan ayaa waxay iimaaneysaa iyadoo todobaadkan ay dhowr dal oo reer Yurub ah ay isku dabarideen talaabooyin wada jir ah in ay ku aqoonsanayaan xukuumad ay Falastiiniintu leeyihiin. Arintaas oo aad moodo in ay isu soo tartay markii ay ballaarteen mudaaharaadyo ka dhacay jaamacadaha Mareykanka ee ka dhanka ah howlgallada military ee Israa'iilka wada Gaza, kadib markii Turkigu uu go'aan ku gaaray inuu joojiyo wax alaaliyo wuxuu ganacsan lahaa Israa'iil, waxaasna ayagana tallaabo qaaday Brazil. Halkaan ku celiyo Belize waddanka la yiraahdo, Bolivia iyo Colombia oo xiriirkii ka goostay Israa'iil. Israa'iil markii waxa moodaa dalal badan in ay tallaabo ka qaadeen. Waayaha marka qobolada Israa'iil qudhooda waxay leeyihiin cadaadis weyn baa saaran Israa'iil. Marka maxay ku sii macneynayaan cadaadiskan? Mas'uul hore oo Israa'iil u joogi jiray xarunta qaramada midoobay oo yiraahdo Alan Pincus ayaa waxa uu sheegaya heerka go'doominta ee Israa'iil marayso Kuuriyada Waqooyi iyo Belarus iyo Myanmar dalalka la yiraahdo lama soo gudboonaan. Waxaa sidoo kale ay abuureysaa buu leeyahay go'doomintani cadaadis aad u fara badan aan hore loo arag. Halka maxkamadda cadaaladda caalamiga tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday aan laga yaabin in ay tallaabooyin lagu meel marinayo ay muuqdaan, haddana tallaabooyinka ka dhanka Israa'iil ma muuqdaan kuwa hoos u dhacay inay yihiin, waxyeelo weynna waxay geysanayaan sumcaddii ay Israa'iil u geysanayaan, waxyeelo weynna waxay u geysanayaan sumcaddii Israa'iil caalamka kulahay. Hase ahaatee saameyntii Maraykanka uu ku lahaa Israa'iil ayaa iyadana hoos u dhacaysa, sida uu sheegayo safiirka hore Israa'iil ee magaalada Washington joogay Itamar Rabinovich. Wuxuuna intaa ku daray haddii aanan la bedelin qawaaniinta qaabka siyaasadeed ee caalamiga, caalamka oo dhan ayaa waxaa u muuqdaa buu yiri in ay hadda dowladda Maraykanka ay gees mareen. Waxayna u muuqataa inay leeyihiin dowladda Maraykanka haddii qaramada midoobay aad la fadhido ama la yuururto codka diidmada qayaxan, annaguna waxaan bilaabaynaa inaan dacwado waaweyn geyno meel walba oo suuragal ah. Taasna waxay sameynaysaa in ay xaaladda ay ku sugan tahay Israa'iil mar ka dambeysa inay noqonayso mid gacanta ka sii baxaysa. Waa gartay. Waay, Israa'iil had iyo goraale waxay ka heli jirtay taageero wadamada reer galbeedka, ha noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeedba. Iminka iyaga laftigooda waxaa la leeyahay hadallo kulkulul baa kasoo yeeraya. Wargeyska halkaas muxuu ka tilmaamay? Wargeyska waxa uu xusay dowladda Maraykanka iyo xulafadii kale ee Israa'iil lahayd oo uu Jarmalku ka mid yahay ayaa hadda waxaad moodaa codkooda inuu isbedelayo oo ay dhaleeceynayaan xukuumadda Israa'iil, xataa iyagoo weli isku dayaya inay difaacaan cadaadiska caalamka oo dhan ka dhanka Israa'iil. Dhowrkii bilood la soo dhaafay maamulka madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu aad uga walwalsan yahay weerarka rogaal celinta Israa'iil ku qaadayso Gaza, wuxuuna ku sheegay in ay tahay istaraatiijiye khaldan iyo tallaabooyin guracan oo ah wax aad iyo aad u xun. Waxa uu sidoo kale ka joojiyey tumbooyinkii culculuslaa loo diri lahaa Israa'iil. Laakiin mowqifka Jarmalka ayuu wargeysku ku sheegayaa in uu wax yar isbedelay. Hadda Israa'iil ayaa weli waxa ay dareemaysaa in ay dagaalkeeda sii wada karto inta uu Maraykanku la barbar taagan yahay gargaar dhaqaale iyo mid military, kadib markii Kongareeska ay u codeeyeen in 15 bilyan oo dheeraad ah oo gargaar military ah in Israa'iil la siiyo. Waa gartay. Waay, maxkamadda cadaaladda adduunka jimcihi waxay tiri Israa'iil waa inay joojisaa dagaalka Rafah. Waxaa kasii horeeyay maxkamadda ICC oo tiri dacwadii ugu hooday uu yiri waxaan haynaa cadeymo nagu filan oo in lagu soo xiri karo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhig. Taasi
magoodan bi si gelinaysa Israa'il iyo qodobadan hadda wargeyska oo tilmaamay mise waxa badhic karta in Netanyahu uu ka faa'ido oo ay mideysa Israa'iliyinta wargeyska ayaa waxa uu sheegay gudaha Israa'il marka la fiiriyo dadka la fagura ayaa talabooyinka caalamka ka socda waxay u muuqdaan inay xoojinayaan gacanta Netanyahu go'aamada maxkamadaha ka soo baxay ayaa xataa wasiiradii ka soo horjeeday xukuumadiisa kamid ah ayaa dib ugu biiraya xukuumadiisa waxaan muuqataa sida Pinkas uu hore u sheegay in xukuumadaha ajnabiga ah iyo hay'adaha ajnabiga ah ee dhaleeceynaya Israa'il in ay Netanyahu fursad u siinayaan in uu iska dhigo nin u taagan inuu Israa'il difaacayo waxaana moodaa taageeradiisii maxalliga ahayd ee si liicaysay in ay arrintani naf gelinayso hoggaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa cambaareeyay maxkamadda xukunka ay soo riday wuxuuna sheegay Israa'il si xoog leh ayaa loo weeraraya hase ahaatee waxay iska difaacaysaa weerar aad u guracan oo urur argixisa oo ku soo qaaday hase ahaatee wuxuu intaas ku daray xukunkan ayaa waxa uu ka baaqsaday in xukuumad si fiican u shaqeynaysa in la rabo in waddankan si looga baaqsado go'doominta faraha badan leh ee lagu hayo iyo bayaanada waalan ee la soo saarayo wuxuuna yiri waa in la joojiyaa falalka aadka u guracan ee dambiilayaasha ay ku gobayaan baabuurta mucaawinada wadda isla markaana waa in la dejiyaa xaaladda siyaasad wax ku oolana waddanka laga meel mariya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey jaamacadaha dalal fara badan oo Yurub ku yaala iyo Mareykanka oo ay ka mid yihiin Ireland, Netherlands iyo Norway, Slovenia iyo Spain ayaa ku dhawaaqay in dalalkaasi ay ayaguna go'aansadeen in ay xiriirka ka goostaan Israa'il isla markaana ay ka baarandegaan sidii Israa'il sidii Falastiin loo aqoonsan lahaa kumanaan fannaaniina ayaa waxay saxiixeen warqad furan bishii February ay ku baaqayaan in dadka abaabulaya munaasabadda weyn ee artistiyaashu ay ka soo qaybgalayaan ee Venice lagu qabanayo in laga mamnuuco Israa'il inayna sanadkan isa soo baxasi iyo farshaxankaasi ay ka qayb qaadan. Wargeyska maqaalkiisii intaa aynu ku ekeyno dhinac kale marka aynu ka eegno Israa'il sida muuqata cadaadiskan la saarayo oo maxkamadaha caalamiga ah ka yimid waxba ku qaadan mayso weliba in la soo xiro madaxdeedi ayay maraysaa dagaalkana inay joojinayso uma muuqata marka maxay ka dhigan tahay marka inay ku sii socoto dhagaha inay ka furaysato qawaaniinta iyo baaqyada caalamiga iyo golaha amaanka xitaa baaqi ka soo baxay ee Mareykanka uu ka aamusay ee ahaa xabad joojin degdeg ah su'aashaas waa su'aal aad iyo aad u fiican Israa'il uma muuqato in ay dagaalkan joojinayso dhagahana waa ka furaysatay amarada ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo xeerarayaha maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee amarka ku bixinaya in laga baarandego maxkamadda si ay u soo saarto waraaq lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga nin khabiira oo arrimaha si dhow ula socda ayaa waxa uu leeyahay Israa'il dagaalkan ma joojin karto iyadoo aan guuleysan mooyaane siday ku guuleysan lahaydna aad iyo aad ayay u adag tahay iyadoo leh ciidan aad u fara badan qalab aad u fara badan ayaa military ahaan waa markii ugu horeysay oo Hamas ciidankeeda lagu sheegay military ahaan laga xoog badan yahay laga xeel badan yahay laga dhul aqoonsan yahay marka Israa'il waxaad moojaa inay cagta saartay waddo ay isku go'doomineyso guulna ay ku gaari laadahay waxaana muuqata amaradan ay diideyso in ay dhinacyada kale dhiirigelinayso oo lagu dhiirigelinayo Falastiiniyiinta in ay xaq u leeyihiin sida qawaaniinta caalamiga ah ku qoran ee qaramada midoobay in ay xurriyadooda u dagaalamaan sababtoo ah Israa'il waxaa lagu tilmaamayaa
خبيرات قار كتر ماميان يعني. إنه يتعال ودن كي ودن بيهي يوروبيانا إيه واح قميستة ونظام كيس قميسيقا ويهي مد عن نحريس يأرحن لهين قوانين عن الالين إن الاسكاليو واحنا هين واحبكم ممتلسان إساية خبيرات هذا وليه واتاي مركا ودبينتي ودبادن إسرائيل تاقيرا دي سيدا موقتا حتى إيقا لفتقو دي برنامب حي أي كالسعودان وللي هي أنا جماعة حتى ماذا حدا قار كم إذا مريكان كسياسية مريكان كواحد ليهن دبيد اللي جوسو أوجي نتياهو يو إسرائيل ماذا حدا مريكان كم إذا حمير بايدن ويقول ليهن هو كين أي استعمالي س إسرائيل وحن صعدنا أي نوجينه ملقيه أبا مركا إن ودمنا سموقف كود أي وحكي بدلنا ودب إسكو إيجان ومرايد إسكو إيجان ودمنا تاجر إسرائيل وح هو حوق بدن ودن كمريكنك ودن كمريكنك أولاد مريكا قزاق سعطة إسرائيل يا فلسطينيين تقول حيسا حتى واحد نقطين مت سامين كله سياسة دوذ أرمها قده جامعة دي هي مظاهرات دي أي بلابين ولي حوق أي ليهين حسبقة ثلاثة هيا بايدن عليس فربطن أيها صوفوري وحا أيضنا عجيب إن مظاهرات هذا اللي جوا سهر جدا إسرائيل يلقن كذا ويورب كبلاو ذي جامعة أكسفورد اللي رادها لندن كتلة تدبات كان وحاي كنا واقعين أرددا إن عندنا كسومية مولي سيد الله صعته ودن كبريتن دار شايو دوان قليا بش جولاي أفرت هذا يا رئيس الوزراء أو كنا واقع وحنا لقيا بع أرنتن قزة إن نقطة مت سياسة محلية ساميسة دار شدنا أي كسر بحان حزبيو بدل دونا سياسة أرمها دي بدأ ودن كبريتن مريكن كسيدة وكلا بيش نوفمبر دورشا يالا فليا وحانا موقتا إن مرحرب أي بلابتين لسكور حريحو إسرائيل أي وحاي نغطي تاقيري دي مد عليس بدن كوكينيزا مامولك مريكنك وحاكلوا أيضا نجيرا نيت جبكو مامولك مريكنك وقتي بيسيين diplomacy dhinaca diblomaasiyada ka taageeran dhinaca military ka dagaalka ka taageeran dhinaca dhaqaalaha ka taageeran wax ay gaartay ilaa hadda ma jirto waan ahayn in ay culays ku noqotay mareykanka laftirkiisa sida khabiiradaha ku dhigayaan waayay maxamed aad baad u mahadsantahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN waxaan si naga xasuuso daawadayaal si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno هدي عاد كوع سبتها بره أن برشيد عم هري هذا نجح رنين كصبير بعينو برنامج كحجة أنت كوه الرئيسة سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته شركة من نار هومس من اللي قلنا استايو نفط ما هذين يسوم مت كلام مت كي كلام مليان شركة قروح بطن أو مون الدودي دايو مشغولان لما أنا هم يدوبنا كو أبو رم حبضة أو وضع مرايدة فرصة ما مان إلا أركب مون السيكور ليسيو قريه اللوجو مقعدري من نار هومس بالمركانة إليك adoo meel dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo marwada iyo milcis iyo caruur taba hadaad meel dalxiis iyo Nairobi maqtan guriyo moonad la jira ee Minara Kaalaya magaceeda wacan baan ka garta masniyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxa idin diyaarisay guriyo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto haddaba ya fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo iyo South Sea guriyahan qaar ayaa diyaar ah kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kalena dhawaan ayaa la bilaabaya ee haddaba gaar inta aan laga dhameysan guriyaha shirkadda ku diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guriyo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villoyin ah guriyaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhameystiray dhammaan adeegyada qalab tayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir تلفون الله شاشة دكا موضة بم
بوضا ما بيبا مسواه اسكا بويا وركاق بشارية بالقربة نقاتي هاي اسباقيتي هاوسبري روح تقايو كباغذن لوا ماما ميو هايه وانو فديستي بلاو بالبلاري وركاقا اسباقيتي هاوسباس تدادك هليسو بيلا دي بيلا بركيدا دان كيدا كاتل ماما بنادم هادان بحياي هرتي ذا كبير اسباقيتي هاوسباس تدادك هليسو بوش نهي افكاقا هادي سنكالا بوبين بدار ساحن كويلا بطولة ايه بين لو ايه برافو اميكو اديكم بحينو امبغورين ايطاليا باستا عادكو غنعيشو بنادر وان كهشاي اسباقيتي هاوس بحو حدا بوقو واي بحي وركاسي انا اذا ايه بني ويقا باستا دا سوماليا اسباقيتي هاوس روح عركا وايساقو ايطالي جوغا روما ميلان اما تورينو بركيدا دانكا باستا دا ايا اه بيلو احسن علي واحد كيليسا نوع كستو او باستا سيدا فينو بالبلار مكروني نمبرشين قوة تلياتيلي ريغاتونو سيدو كالي الراغو سيدا توناتو باستو عربياتو اما الدنتيا هكام مغناني واي وحين تاسو كولير هورتا دا ايا لغو سمينا يا وانا استاندرك عالمي جاي عنتا سمينتا وانا كشاق ايو كوكرو ان عادي اهين اديقون اذن تليانيقا حتى بوخو اسباقيتي هاوس هويقا باستا دا دالكينا او كيالا لام يراها زوبي ودادا كوات اي انترلوغ اي دانك بدحدا كا غمانيسا اما نمبر افر ودادا دائرة بوركا جريدا كوات اي دانك بدحدا كا غمانيسا انترلوغا وحفارتا سنير واحد كلي هرتا ابر لي حالة لعدن الله ابر ابر صدر kusoo dhawow safari remit warkii ugu mudnaayo waliga aad maqashaan hadda ku waramayay kaalay u heesho safari remit hadii aad ku nooshahay dalka UK safari remit waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska afrika sida kenya somalia uganda djibouti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo waliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la aan saddexda jeer ugu horeysa lacag diristooda isticmaalka safari remit waa mid aad u sahlan waxaana ka xigta inaad booqatid www.safariremit.com waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga mobilekaaga ama ipadkaaga meel kasta oo aad joogto safari remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka uk mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga america safari remit rugta lacag dirista ugu fudud baahitiraha baahi loo qabay safari remit